ciidanka booliska degmada cadaado oo kaashanaya ciidamada galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay gaari cabdibila ah iyo maleeshiyadii wadatay kuwaasi oo xalay weerar sababay inuu baxsado mid ka mid ah eedaysanayaasha saldhigga ku xirnaa ku qaaday saldhigga booliska ee degmada cadaado taliyaha booliska degmada cadaado laba xidigle maxamed cadceed ayaa sheegay in xilligii shilkan uu dhacay inta badan ciidanka booliska howlgal abni ay u jireen deegaanada miyiga ah balse hadda gacanta lagu soo dhigay inta badan dadkii falkaasi ka dambeeyey kuwa kalena lagu raad joogo mahad iskale noo suurtogeliyey shaqaaqadii xalay ka dhacday deegaanka soona saameeya saldhiggii rumaantii eedaysana xal lagu soo xiray saldhigga booliska degmada cadaado eedaysanahaas ku eedaysnay fal wadagala oo dadku dhinteen rumaantii asaga keliya ma ahan ilaa shan qofood waaye waxaa ka haynaa warankoodii ahaynaa maadaama warankooda la hayay lala raadinayay noona suurto gashay in la qabto juhdi dheer iyo waqti dheer kabacdi la raadshay rumaantii waa lasoo xiray saldhigga lagu soo xiray eedaysanahaas oo lagu magacaabo bashiir siciid maxamuud cawaale eedaysanahaas marka saldhigga lagu soo xiray oobigaa la geeyey intii oobiga la marsiinayey ayaa wax ka daba timid ciidamada maleeshiyada ee soo weeraray saldhiggii waxaan u suurto gashay ninkaas inuu isqabad dheer kabacdi oo baxsado rumaantii eedaysanahaas waa la raadiyey juhdi dheera lagu bixiyey kolley aniga iyo taliyaha qaybta booliiska waxaa ka soo baxnay shuurijugamaan la yidhaah annagu maxbuuska annaga ahayna ciddii ku shaqalana waa u gudbinaynaa lama ninka la yidhaha maxkamadana waa horgeynaynaa rumaantii cidi kale oo meeshaan saldhiggan kusoo xadgudubtana ma laga hari doono waxaana juhdi iyo sii saari doonaa iyo xoog sii saari doonaa maadaama anugu a usii jeedna keliya inaa xalino dhibaatooyinka dadka deegaanka haysta waa inaa si laba jibarnaa saddex jibarnaa shaqadii ahaynay midda halkaan joogan aa culusaynaa gudoomiye ku-xigeenka degmada cadaado cabdixakiin maxamed shilin ayaa dhankiisa ka digay in magaalada aan lagu isticmaali karin hub aan midka maamulka ahayn waxaa noo soo gabangaboobay howlgal xalay fiid hore bilowday oo ku saabsanaa shaqaaqo ka dhacday saldhigga iriddiisa hore runtii shaqaaqadaas waxay ku saabsanayd nin dhallinyaraha ku eedaysnaa in uu faldembiyeed galay oo eedaysano ahaa ayaa ciidamada ammaanku soo qabteen kadibna dhallinyaro kale ee hubaysan ayaa si qaldan uga falceliyey shaqaaqa iriddeeda ka sameeyey saldhigga iriddiisa ka sameeyey isla markaana waxaa fakaday eedaysanihii ku eedaysnaa oo ciidamada amnigu ay soo qabteen waxaan leenahay howlgalkaas halkaas ku soo gabangaboobay dadka dhallinyarada ee hubaysan ee gaayidka dagaalka wata waxaan uga digaynaa inay garab istaag u muujiyaan qof faldembiyeed loo haysto hubka dalka uu wada yaallaa insha allah waxaa la heli doonaa inuu gacan dowladda ku aruuro laakiin inta ka horreysa waxaan rabnaa inaan uga digno dhallinyarada hubaysan ee gaayidka dagaalka wata inay garab istaag u muujiyaan qof eedaysano ah oo la rabo in cadaaladda la horgeeyo taas dembi aa ka dhalanaya marka xalay wixii halkan ka dhacay dembi culusay ahaayeen shaqaaqadaas ninkii geystay gacantaana lagu soo dhigay hadda ciidamada amniga gacantooda ku jiraan gaarigani dagaal ee gadaasheeda hadda ka muuqda waa midka xalay maleeshiyaad markaasi dhallinyaro ah ay ku soo weerareen saldhigga degmada cadaado kaasi oo sababtay inuu baxsado mid ka mid ah maxaabiistii markaasi ku xirnaa saldhigga magaalada cadaado balse booliiska degmada cadaado oo kaashanaya ciidamada dowlad goboleedka galmudug ayaa u suuro gashay in gaarigii iyo sidoo kaleeta qayb ka mid ah maleeshiyada saarneedba iminka lasoo qabto gaarigana markaasi iyo maleeshiyaadkii labadaba saldhigga lagu xiro jeelaani xasan cusmaan warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada cadaado